السلام عليكم ورحمة الله وبركاته walaalyaal kusoo dhawaada muuqaalkeenan oo ka warrami doona caddaynta jiritaanka ilaahay subxaanahu wa tacaala bimantiq alcilmi wariyaadiyaat inaga oo soo qaadan doona luuqadda saynis yahanada iyo xisaabta بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبيه الأمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسو دوادا موقال كينن وآن كسو بندقي دونو عدين تا جريتان كربي سبحانه وتعالى يوحا أي سينيس يهندو أي كجر أهدين طبعا موقال كان وحو كسو عدادت كملحدين تا آن آمين سنين جريتان كإلهي أي تيسك الله يقان إيادت كأغنوستيق كشكي سن جريتان كإلهي سبحانه وتعالى saynis yahanadu haddaba maxay dhaheen markay ka warramayeen abuuridda koonka waxay dhaheen muddo laga joogo 13.7 bilyan oo sannadood ka hor waxa koonku uu ahaa dhibic yar dhibicdaa yardha waxaa ku guda jiray waxa dhammaan tamar ama energy la yaqaano oo dhan waxaa kaloo ku guda jiray maadooyinka ama waxyaalahan materialska ah oo dhan waxaa kaloo ku guda jiray waqtiga iyo zamanka ama iyo goob iyo goor intuba ku guda jireen waxaa kaloo ku guda jiray awoodaha afarta ah ee fundamentalka ama asaasiga ah ee la yaqaano sida gravitational force awoodda cufus jiidadka iyo awoodda electromagnetic force awoodda electromagneticga iyo awoodda weak nuclear force strong nuclear force awoodda tamarta yar ee nuclearka awoodda xooganeed nuclearka si kale haddaanu tilmaamno koonkan aan arkayno ee xidigaha iyo galaxiska ama xidig ururada ka kooban ee dhulka iyo cirka wuxoo dhan waxay ku wada jireen dhibic yar kadibna waxaa dhacday qarax aad u weyn qaraxa waxay ugu yeedheen big bang ayaa dhacay markuu big bangkii uu dhacay koonkii xaraaradiisa ama heerkulkiisu wuxuu ahaa mid aada u kulul kadibna wuxuu bilaabay in uu koro oo uu fido oo uu waasacmo koonkii waasacnimadaas ama koritaankiisaasina wuxuu ahaa mid constantia ama nidaam ku soconaya joogta ah haddii xawaaraha koritaankiisaasi uu ka dheerayn lahaa inta uu ahaa suurtagal may ahayn in ay xidig samaysanto ama dhul uu abuurmo ama nolol ay suurtowdo taa beddelkeeda haddii uu ka gaabin lahaa xawaarihii koritaankiisa suurtagal may ahayn in ay nololi jirto iyo in cir iyo dhultoonna ay unkamaan subxaan allah si kale haddaanu tilmaamno cunsurka loo yaqaana hydrogen inta uu yahay hadduu ka dheerayn lahaa suurtagal may ahaan lahayn inay canaasir kale abuuranto haddii uu ka gaabisan lahaana ama uu ka yaraan lahaa inta uu yahayna suurtagal may ahayn inay canaasir kale ama elements kale oo sida maaragtay carbon iyo nitrogen inay samaysmaan ama ay abuurmaan si kale oo ka dhow haddaanu tilmaamno nidaamka koonkan uu ku abuurmay haddii wax yar ay iska beddesho suurtagal maaha nolol waxa aan tusaale usoo qaadanaynaa tusaale dhow oo maaragtay si fiican kugu soo dhaweynaya qoraxda oo ka mid ah solar systemkana aan ka mid nahay ama nidaamka qoraxda waxay dhulka ka fog tahay 1,500,000 oo kilomitir 1,500,000 oo kilomitir haddii dhulkeennu uga dhowaan lahaa booska ama falagan ama orbitkan uu ku jiro hadduu uga dhowaan lahaa oo matalan uu tegi lahaa meesha uu ku yaalo mercury meeraha loo yaqaano mercury ama cutaarid dhulkan suurtagal kamay noqon lahayd inay nolol ay ka jirto waayo dhulku guban lahaa taa beddelkeeda hadduu ka fogaan lahaa oo uu dhulku ku ooli lahaa meere ka fog qoraxda sida meerayaasha neptune iyo kuwii la midka ah dhulku wuxuu isu bedeli lahaa baraf suurtagalna may noqon lahayn in ay nololi ka jirto haddaba mulxidiintii waxayna dhaheen koonka sidan u nidaamsan wuxuu ku samaysmay oo ku abuurmay by chance macnaha bakhtiya nasiib chance sudfa si lama filaana buu isaga samaysmay cid ka dambaysay abuuridiisa ama unkankiisa iyo nidaamkan ma jirto caqligiisa waxaa galay koonka sida nidaamka u leh ee waxa weeyaan sidaas ilaahay u tartiibiyey in uu ku samaysmay janis iyo sudfo iyo maaragtay si lama filaan waxa caqligiisa geli kar waayey awood weyn ayaa jirta oo koonkan abuurtay oo ka dambaysay awooddaasina ay aqoon badan ay leedahay xikmadna ay leedahay
qawaaniinta iyo xeerarka physics-ka iyo mathematics-ka ama xisaabta iyo qawaaniinta koonkanina aanay saamaynin waqtiga iyo zamankana ka baxsan oo aanay saamayn aanay ku lahayn, taasi caqligiisa way geli kari weyday. caqligiisa waxaa galay koonkan wuxuu ku abuurmay maxay? chance, fursad iyo sudfo. intaa haddaan uga soo dhawaano, waxaa jirta xisaab la dhaho probability oo ah xisaabta ixtimaalaadka. maxaa suurtagala, maxaa intee in leeg baad chance u haysataa. matalan laadhuuda 6 gees bay leedahay. 6daa gees in aad hesho number 3 chance intee in leeg baad haysataa. waxaad haysataa hal loo qaybiye 6, leanno 6 gees buu ka kooban yahay laadhuudu. markaad tuurto hal loo qaybiye 6, hal mar unbaa suurtagal ay tahay maxay inaad hesho. waa xisaabta loo yaqaano probability-ga. haddaan isticmaalno xisaabta probability-ga, koonkan intee in leeg buu sudfo ama chance iyo bakhtiya nasiib uu ku samaysmayaa. bal fiiri, tusaalaan soo qaadanayna. matalan nin baa wuxuu taagan yahay koonaha halka uu ka bilaabmo koonku, halka ugu shishaysa ee koonku ka bilaabmo. waxa uu haystaa ninkaasi kubad basketball ama kubadda loo yaqaano kubadda kolayga. koonaha kale ee koonka kale, koonkenan koonihiisa kale waxaa ku yaala shabagii uu kubadda dhex gelinayay. subxaan allah. wuxuu haystaa hal mar inuu tuuro, wuxuu haystaa hal chance in uu koonaha intuu kasoo tuuro kubadda uu shabaga koonaha kale ku yaalla u geliyo. waa imise probability-giisu? waa intee in leeg chance-ka kubadda uu hal mar uu soo tuuray ay shabaga halka ay gelayso, ayadoo koonkan ay saynisyahanadu ay ku tilmaameen in 390 bilyan oo ilay sanadeeda inta ay yaqaanaan ay isu jiraan. ilay sanadeedku waxa weeyaan waa ilayska qoraxdeennan ayaa waxay soconaysaa 390 bilyan oo sannadood. subxaan allah. haddaba marka aynu fiirino probability ama cilmiga xisaabta, waxaan kugula hadlaya waa luuqadii xisaabta. suurtagal ma tahay inuu nin kubadda kolayga intuu kasoo tuuro uu shabaga halkaa ka geliyo. inagu markaanu fiirino qawaaniinteenna iyo xeerarka physics-ka iyo xisaabta, waa impossible, suurtagal maaha. probability-ga uu haysto waa intee oo 0.000 waa inte waa balaayin. subxaana, bale waa trilyono. si kale oo ka dhow haddaan kugu tilmaamo, nolosha aad adigu nooshahay ama aadamuhu uu nool yahay iyo inaad dhalato ayaa ah miracle ama mucjiso ah. markaan ku xisaabinayno xisaabta iyo xeerarka physics-ka ama xisaabta aan ku eegayno, miracle weeyaan qof walba, waa mucjiso. siduu ku noqday? tusaale ka soo qaad. magaalada muqdisho ayaad joogtaa ama hargeysaad joogtaa, 2 milyan oo qof baa ku nool magaalada. 2 milyan, 1 milyan waa gabdho, 1 milyanna waxa weeyaan waa niman. aabbaha wuxuu ka tirsan yahay 1 milyan oo nimanka, hooyaduna waxay ka tirsan tahay 1 milyan oo gabadhaha ah. aabbaha iyo hooyada inay isla kulmaan chance intee leeg bay haystaan? probability baan ka warramaynaa. chance intee leeg bay haystaan? aabbuhu waa hal ka mida 1 milyan, marka waa 1/1 milyan niman ah. hooyaduna waa hal ka tirsan 1 milyan, marka waa hal loo qaybiyey 1 milyan. 1/1 milyan iyo 1/1 milyan. subxaan allah. ka soo qaad waxaasoo chance way kasoo gudbeen, aabbihii iyo hooyadii way wada kulmeen. chance intee leeg bay haystaan inay maalinta ugu horeysa kulmaan ay wada hadlaan? chance intee leeg bay haystaan inay maalinta ugu horeysa ama maalinta labaad ee ay wada kulmaan inay wada hadlaan iyo inay guur ka wada sheekaystaan? chance intee leeg bay haystaan in ay xidhiidh gogoleed oo xalaala ay wadaagaan iyo guur inuu dhaco? waxaasoo dhan anuu kama warramayo. waa intaasoo dhan marka xisaabta lagu eego waxa weeye probability-ga ama chance-ku aad iyo aad ayuu yaryahay. waxa keliya oo aan rabaa in aan usoo qaato tusaalaha aabbaha iyo hooyada. hooyadu unug noolaha ay wadata ee egga loo yaqaano ama beedka hooyada, waxaa lagu qiyaasaa in ay hooyadu xambaarsan tahay 100,000 oo beed, halka aabbuhuna uu sito yacni wax lagu qiyaasay spamkiisa ama spamku waa biyaha manida ah iyo unug noolaha ku hoos jira, wuxuu haystaa 4 trilyan. sababtoo ah ilbiriqsigii keliya xiniinyaha ninku wuxuu soo saaraa 1,500 oo unug noole ama spam ayuu soo saara. marka unug noolaha aabbuhu aad buu badan yahay. marka waxaa lagu qiyaasay 4 trilyan, maaha 4 milyan, manaha 4 bilyan, waa 4 trilyan. haddaba hal unug noole ayaad ka abuurantahay. hal unug noole oo ka yimi aabbaha oo spam ah iyo hal unug noole oo hooyada ka yimi oo egg ah oo beedkiya. labadaasi markii ay kulmeen
ayay weliba haaf sii kala qaybiyeen de waa kuwa way qaybsamaan chromosomeska 46 chromosome baa sii kala qaybsamay midna 23 midna 23 haaf iyo haaf bay tuurayaan haddaba 4 trilyan baan ujeedaa oo sperm ah oo aabuhu uu haysto iyo 100,000 oo egg oo hooyadu ay haysato guxanteeda ugu jira chance intee leeg bay haystaan inay labadaasi kulmaan kaba sii darane in spermkii saxda ahaa macnaha unug noolihii aabaha ka yimi ee saxda ahayd ku noolaanaysay iyo unug noolihii hooyada ka yimi egga ama beedkii saxda ahaa ee aad ku noolaanaysay qof ku noqonaysa inay isla kulmaan chance intee leeg baa jira marka waxaasoo dhan la xisaabiyey waxay dhaheen saynis yahanadu janiska uu qofku uu ku dhalan karo probabilityga markaan u fiirinayno waa 1 in 10 power 2 million 685,000 si kale haddaan u tilmaamno waa 10 xagga dambe waxaa ka dambeeya mise eber 2 milyan iyo 685,000 oo eber baa 10ka ka dambeynaya janiskaagu intaa weeyaan inaad ku dhalato inuu qof uu dhasho aabiyo hooyo ay ilma ku dhalaan markaanu ku xisaabnay inagu cilmigeena iyo aqoonteena aadamaha suurtagal maaha inuu qof dhasho waa impossible weeyaan markaan xisaabteena inagu ku xisaabino waxay daliil u tahay marka inay jirto awood kale oo 4 trilyan spermkii saxda ahaa ka soo saaraysa 100,000 oo eggii saxda ahaa ka soo saaraysa dabadeedna kulansiinaysa dabadeedna hooyadii uur ay sidaa ku qaadaysa deetana ay saa ku dhalayso marka waxaa qasaba laabudda waa waajib ah inay jirto awood ka sarraysa oo maamulaysa oo isku beegaysa sababtaa qof kasta oo dhashay wuxuu u baahan yahay maxay marka loo fiiriyo awoodda noocaas ama probabilityga suurtagalku ma ah marka waxa qasab ah in ay jirto awood ka sarraysa qawaaniinteennan ka sarraysa xeerarka iyo sharciyada bani aadamku ay yaqaanaan awooddaasoo isku beegaysa oo deetana ilmuhu saa ku dhalanayo xayawaanaadku ay saa ku dhalanayaan dhirtu ay sidaa ku kobcayso maadooyinka iyo atomisku ay sidaa ku kulmayaan canaasirta iyo elementisku saas ay maaragtay ku kulmayaan waa inay jirto waa laabud marka waxaa qasaba inay jirto awood ka sarraysa awooddaasi haddaba annagu haddaan islaam nahay muslimiin nahay waxaanu naqaanaa allah subxaanahu wa tacaala awoodda maamulaysa koonkan awoodda ka sarraysa koonkan awoodda aanay saamaynta ku lahayn waqtiga iyo zamanka iyo goob iyo goortoonna aanay saamayn ku lahayn oo ah musabibul asbaabka sababaya asbaabta iyo sababada laga yaabo inaad isweydiiso way dad baa jira mulxidiina oo dhaha annagu waxaan aaminsannahay in shay kastaaba uu sabab leeyahay wax kastaaba uu sabab leeyahay waa sax shay kastaaba sabab ayuu leeyahay shay kastaaba wax abuuray ayuu leeyahay de gaadhiga halkaa yaalla waxaa abuuray qof bani aadama baa abuuray gaadhigu ismuu abuuran isagu marka sabab ayaa maaragtay abuurtay bani aadamkii yaa abuuray cid baa sii abuurtay markaa shay kastaaba sabab ayuu leeyahay koonkan xaguu ka yimid cid baa sababtay markaa waxa hadhow tolaha igu dhihin ciddaa abuurtay yaa sii abuuray waxaan ku dhahay cidda abuurtay waa musabibul asbaab waa ka sababaha sababa subxaan allah marka su-aashii uu nebigu nooga sheekeynayay sala allahu calayh wasalam shaydaanku wuxuu idinku dhahayaa yaa abuuray ilaahay markuu shaydaanku sidaa idinku dhaho shaydaanka iska naara buu rasuulkuna faray sala allahu calayhi wasalam haddii aad adigu idhahdo yaa abuuray abuurihii abuuray ka wax abuuray jawaabtaas aan ku siinayaana waxaan dhahayaa maxay kii abuuray kii wax abuuray ayaa abuuray marka jawaabtu waxay noqonaysaa mid aan weligeedba dhammaanaynin saasay u soconaysa marka waxaa qasaba oo waajiba oo laabudda ah ka wax abuuray waa musabibul asbaab waa allihii sababay asbaabta oo ka sarreeya ama maaragta aanay qabanin qawaaniinta iyo xeerarka koonkan way koonkan uu ka sarreeyaa rabbi istawaa cala alcarshi carshiga ayuu ka sarreeyaa rabbi subxaanahu wa tacaala waana alle qaadir ah oo awood leh oo xakiima oo xikmad leh oo khaaliqa oo wax abuura subxaanahu wa tacaala saa darteed buu rabbi isagoo naftiisa sifaynaya muxuu yidhi allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum ilaahay waa alla nool oo noloshiisu ay gaar u tahay alqayuum u taagan uunka inuu maamulo subxaana wa tacaala sidoo kalena laa taakhuduhu sinatun walaa nawm ma qabato hurdo iyo hamaansi iyo wahsi iyo daal iyo caashistona ma qabto taasu macnaheedu ay tahay qawaaniinta innaga aadamaha iyo koonkeena wuu ka baxsan yahay rabbi subxaana wa tacaala ma qabanayso marka ha ii weydiinin hay dhihin abuuraha yaa abuuray abuuruhu wuu ka baxsan yahay koonkeennan waana kii abuuray sababta weeyaan rabbi subxaana wa tacaala marka markaynu fiirno bimantiqa alcilmi wariyaadiyaat xisaabta fysigiska iyo cilmiga iyo sayniska markaan kugu fiiriyo waxaa qasab ahi jiritaanka rabbi subxaana wa tacaala
saa darteed bay saynisyahanadu waxay dhahaan koonkan aanu ku noolnahay waa laynoo diyaariyey inagu waxaanu nimi koonkan oo u diyaarsan nolosheenna. subxaan allah, wallahu aclaa wa aclam. ilaahay baana xaqoog subxaana wa tacaala, gacantana ilaahay baa hanuunkiisa ku haya. wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.